أبوان حسن موسى سيارك وكمدا أبوان درهر سومالي لان ومقالة برعوغو رميي سهن تيفي وحاو عبري دوركا سوغان تاي نبد قليدا إيسوغو كهد لي تحكى لدوان أو باق أغو دراي بيلاها ولالاها ديرتو علالات كل حمرتي مدد فراها بضن ديك مدا عيلة فويني قبل كالسناك وحانا كمدا ها دواقة تحاها سيسدة تن مدوغات باكو سلام يا هرتا وحاكراك قوية فرا بضن oo anigu nabadgelyada qaybahaada aan ka tiriyay intaan horta aanan taa uga jawaabin oo aan idi diihal culadeed nin ogi duudsi ku ilowye ku dadaala waa dheeman iyo dahab sideedii yaani waxa jirta maran howlahan joogin oo hore oo badan baan ka tiriyay gabayo dad eegto qabyaaladan qaabka loo isticmaalay iyadii dulmigi waa walaalo kolkaan daba dulmi markay walaalayhiina ee waxaan wajeednaa in Ilaahay laga cabsoode إن الظلم إن الظلم الظلمات بارسول كويل اتقوا الظلم فإن الظلم الظلمات ظلم كبقى وسكا إلى عليا هاي اللي ظلمي بدن بويد كنا غندورا إيا غندرو فادو دم على شيئين بلا هاي استان دان سدو وندين ديجية وحبيو يليس دالني هيدين ديسيني وحبا يدور بان قادني يودر ملكي سي وحبا يدور بان دين دون دلون دين كوري دين دروغ سانو دير دول قرينات وذاتهين قلي يدون كين دير مينات قوضا سيحتين قلي يدور كين دون كين دوبينات قوضا بيرانتين قلي يدون كين inaad dumarka kala guursateen geliya dunkiina inaad diriya qaaliya dhaleen geliya dunkiina dalkan dalka inaad ku wada nooshihiin geliya dunkiina inaad daaqa wada leedihiin geliya dunkiina degna inaydan kala aadi karin geliya dunkiina inaad diinta wada haysataan geliya dunkiina inuu daayinka idin khalqaaday geliya dunkiina daabiyo inaad gudintihiin geliya dunkiina duna la isku tahay inay tihiin geliya dunkiina dantu inay heshiiskiina tahay geliya dunkiina dilku inaanu khayraad lahayn geliya dunkiina dulmi iyo cadaab lagu dhiciyo dabar go'mooyaane dilku inaanu khayraad lahayn geliya dunkiina sidaas baanu kaga hadalay waxaan kale oo hadaan ugu sii socdo qofkii walaalkii dila walaalta yani aad darab badan buu leeyahay sayn dareemayno markaas yani oo ka fikir u baahan walaal hayaa leen qof akhri ka fikir adduunka ka fikira bal aan tusaa sudud kamida soo qaadan waxaan idin muka dulli buu haleelaa ninkii dilay walaalkii goortu halku degi jiriyo dunida weydaarsho dabayl baa ka soo geli halku kaga dahaysnaaye didma iyo cabsi waa waxaan dib uga guurayne gudcur damaha joogtee marbuu duhuur ka rooraaye dardar kula kacay maalinta dib uga qoyrooye hadba door ha joogtee markay dayba soo gaadho durba wuxuu ka urugoonayaa dabiqii naare durba wuxuu ka urugoonayaa dabiqii naareede mar hadduu xaqoodii dafireeya meedad soo laayay inaan daynkan laga saamaxayn waa daliil dhabahe dulmi iyo qabyaaladiina waa dabaaro shaydaane ragun baan ka daalayninoo duubab ka u sidaaye degma nabada bay gelinayaan danan coolaadeede dumar iyo caruuruma tuhaan dayra dhaafyadaaye mar hadday wax laga dilaaliyo malaal bay rabaan yaalla meel darane dulli lama yaboosado adoo doora hooladane mar hadday wax laga deershay tahay labada daaroodba dallacaadna aan laga helayn dib u dhac mooyaane iska daaya waa dacar qadhaar ama sidaybaaqe iska daaya waa dacar qadhaar ama sidaybaaqe
markaas diriraha iyo dhibaatooyinka iyo qabyaaladda ee xeebaha ku jira ilaahayna waxaanu baraynaa inuu maarta sida fiican garansiiyo suugaanteenna iyo dadka kale ee muxuu hadlaya faraha badan ee culimada leh ee guurtida leh ee suugaanyahan kale meel walba ka hadlayeen in hadalladooda ilaahay sabab uga dhigo way dhacday sidan oo kale oo dad isahaya xilligii muxuu ahaa salaan carabay oo kale laba beelood oo dhibkooda socday gabagii salaan carabay baa ilaahay sabab uga dhigay oo ay ku heshiiyeen oo ku kala joogsadeen arrintani waxay keenayay fikirka fikirka ayaa keenayay fikirka yani wixii laga hadlayay baa dadkii saameyn ku yeeshay abwaanku geesta kale waxa uu ka waramay bandhiga bugaagta caalamiga ah ee hargeysa buug feer uu ka qayb galay kuna soo bandhigay buug ay ku qoran yihiin in ka badan 60 maanso oo uu leeyahay dhowr iyo 60 maanso kulli ku jiraan meelahaas oo kale dee waad garanaysaa dhowr 60 maanso meesha ku qoran tahay marka waxaan sawaa mucda ugu weynaa aan maarta adii jeer ku yartay ku tiirsanayo wa maxamed matan gabalax sahan tv burco